fiqhigu waa nolosha insaanka waxa weeye nolosha insaanka tilaabtu qofka bini aadamku uu qaadaba fiqhiga ku dhisanta xalaal xaraam karaahiyo sunno khilaaf alawlo tilaabtaad qaadaba intaa kama bixiso waajib intaasaad ku dhex wareegi noloshaada haddaadan marka wixii kuu xalaal ahaa iyo wixii kaa xaaraam ahaa iyo wixii kugu waajib ahaa iyo wixii kugu sunnada ahaa iyo wixii karaahiyada kaa ahaa arrimahaas haddaadan baran faqad dayacta xayaataka noloshaadii waad dayacday alfiqhu huwa alxayaa noloshaadii oo dhan aan ku gaadaaman fiqhiga haddii aadan marka fiqhiga aadan baran oo xalaashii xaaraamtii aadan baranaynin qof waxaa tahay iska nool oo noloshiisii dayacay sidaas awgeed dhallinyarada xalaqaadka cilmiga aan u badnayn ee ku mashquulay culumta maadiga ah kana fogaaday xalaqaadka cilmiga diiniga ah oo nafta iyo shaydaanku ay marin habaabinayaan oo ay sirayaan mar walbaba waxa weeye ha ku waana qaataan qisadan xaafid ibnu xajar alcasqalaani uu ka sheegayo yaxya bnu aktab dad wasiir maray oo heer madaxweyne maray oo qaadi noqon jiray intaasoo manaasib ah ku soo tanaqulay ayaa waxay leeyihiin jago iiga macaan iyo xirfo iiga macaan iyo shaqo iiga macaan badan sooma aanan marin xilli xalqada cilmiga aan joogi jiray nololka macaan ma jirto adduunyadana casiizaad ku noqon aakhirana casiizaad ku noqon laakiin haddaad majaalista cilmiga aad ka fogaato oo culumti maadiga un maantoonaan aad jaba joogtid baranayso war see u tukanin see wax isaga dahiri see beec u geli see haween u guursan waxaa dhici karta maantoo dhan haweenaydii inay kaa furan tahay adiguna aad iskala joogtid se xalaqaadkii cilmiga adigaas ka marin habaabay maanta waxaa dhici karta maantoo dhan beecyo xaaraamay inaad yacni quudanayso ood iska cunayso aakhirana xujo kuu noqon mayso waxaadan aakhire xujo u helaynin xalaqaadkii cilmigu meel walba yaallaan meel walba ay yaallaan marka culumtan maadiga waxa weeye waa adduunyada uun muufaha lagu helo waaba ninkii nasiib lahoo muufada ku helo ninkii nasiib lahoo muufa ku helo marka culumta maadiga ah lama diidana oo macnihii hadalku ma aha waa xaaraanayaan la baran laakiin ulajeedada waxa weeye awlawiyaadka aanu siino diinta awlawiyaadka yacni aanu siino tilaabta koowaad midda labaad midda saddexaad aanu diinta siino tan afraad maadiga ku bar waqtiga kuu soo haray oo diinta kaaga soo haray ee faadilka ah culumtaada maadiga isaga baro yaa kuu diidaya sharcigu ma diidayo laakiin haddaad tidhaa lambarkii koowaad iyo lambarka labaad iyo kan saddexaadba intaba culum maadigaan ka dhigan oo diinta iyo xalaqaadka cilmiga ma xaadirayo aad tidhaaho noloshaadi waa dayacday oodna isku cayaartay noloshaadi waa dayacday marka mar walbaba waxa weeye cilmiga fiqhigu waa noloshii xataa waxaa u baahday bal iska dhaaf qof kale culimmadii ahlulxadiiskae waaweynaa cilmiga xadiiska ku hormaray ilaa fiqhigu waxa weeye waa dhuuxii lagala soo baxay kitaabka ilaahay iyo sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam dhuuxii lagala soo dhex baxay dad ahlulcilmi oo cilmiga xadiiska ku weyn ayo fiqhiga laakiin aad aan u akhrisan jirin ayaa dhowr masalo ayagu ay ka hoos baxday adiga maxaad u malayn marka waxaa ibnu xajar alhaytami sheekhan la yidhaaho kitaabkan uu ku sheegay alfataawa alxadiisiya kitaabka la yidhaho qise wuxuu ku sheegay wuxuu yidhi majlis ay fadhiyeen dad badan ee ahlulxadiisa oo uu ka mid ahaa yaxya bnu maciin min a'imati aljarxi watacdiil oo a'imadii jarxiga iyo tacdiilka cilmiga rijaal looga dambeeyo ahaa ayaa meesha fadhiyay yaxya bnu maciin iyo abuu khaysama iyo culimo badan oo ahlulxadiis meesha fadhiyay haweenayaa marka majliskii timid culimmada ahlulxadiiska ay fadhiyeen ibnu xajar ayaa ku sheegay kitaabkiisa alfataawa alxadiisiya markaasi haweenaydii waxay tidhi culimmadii waxaan idin weydiin mayd ma dhaqi karaa xaydna waan qabaa haweenay xaa'idahan ahay oo xayd qabee maydna waa ii yaallahay mayd ma dhaqi karaa tir waa isfiiriyeen yaxya bnu maciin marka laga sheekeynayo inta uu sunnada nabiga aruuriyey sala allahu wasalam wabaraka caleyh lagama sheekeyn karo waa la isfiiriyey ma haynaa la yidhi masaladaas abuu thawra hadda soo socda oo halkaa ka soo socda abuu thawra faqiihe oo fiqhiga aad u akhristay weydiiyeyna abuu thawra waa tilmiidka imaamu shaafici ardayga imaamu shaafici
abu thawr aa yimid su-aantii waa weydiisay markaasuu xadiiskii ay akrinayeen naftoodii fiqhigii kala soo dhex baxay oo wuxuu yidhi rawaa fulaan wa fulaan hebel wuxuu wariyey can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi umuna caaisha inuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ina xaydatadki laysat fii yadiki oo umuna caaishu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ina xaydataki caaisho xaydkaagu laysa fii yadiki xaydku gacanta kuma jiro yacni gacanta kuma jiro maxaa loola jeedaa meyd way dhaqi kartaa ninkeeda way u shanlayn kartaa yaa u diday arrimahaasoo dhan xadiiskaad akrinayseenaaba lagala dhex baxayuu yidhi oo imaamu shaafici iyo culimmada fuqahadu ay kala dhex baxeen marka yaa u diidayuu yidhi inay haweenayda iyadoo dhiig caada qabta inay meyd dhaqdo yaa u diiday yaanu nabigaaba sidaa yidhi sala allahu wasalam wabaraka caleyh marka waxa weeye nolosha dhan ayaa u baahan fiqhi sidaas awgeed fiqhigu waa laga maarmaan haddaad tidhaha fiqhi waan ka maarmi karaa macnaheeda waxa weeye nolosha waan ka maarmi karaa nolosha aan noolahay ayaan ka maarmi karaa wey macnaheeda sidaas awgeed mar walbaba aanu cilmiga fiqhiga ah aanu ku dadaalno waa lafdhabarkii diinta lafdhabarkii diinta mana ahan cilmiga fiqhigu aaraa u rijaal rag ra'yigoodii oo la aruuriyey war masaladan maxay kula tahay meesha iigu qor saas ila tahay adna maxay kula tahay ana saas igu tahay kitaabka iigu qor ma aha lianahu istimdaadkiisa dhanaa wuxuu yahay min alkitaab waasunna cilmiga fiqhiga waxaa laga soo qaatay kitaabka ilaahay sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam alijmaac waalqiyaas almasaadir atashriiciya afarta loo yaqaano almasaadir atashriiciya ayuu fiqhigu ku dhisan yahay alkitaab waasunna waalijmaac waalqiyaas masalo afartaas ka baxsan ma jirto afartaas masalo ka baxsan fiqhigu ma jirto